dad ganacsata yar yar oo cid walba isugu jirta cid walba leh qolo walba leh wax walba leh anaga maayarku wuxuu noogu jawaabay xisbiga areerisaanu deganeyn waanu ku gadan gatsaneyn inta saddex sanana waanu fadhinay inta dawladdu inta argisa lagu jiray waanu fadhinay intaaba waanu fadhinay maanta waxaan lagu jawaabay orama ayaanu raafnay oramana ma nihin cashuur inagu ma baaqato waxba nagu ma baaqdaan wax walba anaga cashuur hadii la doono saasaanu bixinaa sharciga dawladda ma diidan waanu u hoggaansanahay maanta ku 13 cisho caruur ay igu qatan yihiin raashinkaygi mid ma hayno wuu wada daatay cagaf baa lagu qaaday qori dabadiina waana loo miciisaday dawladda iyada anagu tusaray iyo tudhaxay toosba hoos noo eegto oramana ma nihin hadii aanu oraman hayno dawladdeedii madaxdeedii baa tiinay hoos neego iska rooyayna ugu ra wajaala nagu shuba anaga wanagii carareyna calanka raadsanahayn codka duubiyobayn ee casarkiin aan ba haynaba dhaqaatay cadeedii in allahu akbar allahu akbar walaal waxaanu nahay ganacsatadii ka ganacsanaysay suuqa xusbiga waxaanu nahay walaalo waxaanu leenahay nooc walba waanu iskugu jirnaa hadhuudhay nooc kasta ayaan meesha ku fadhinaa masaakiinta maca tukaanley waxa weeyaan maayarka wuxuuna soo geliya cagaf annaga oo wax digniina aana la siinin alaabteedi waxaa lagu qubay bannaanka 12 cisho maanta 13 noo tahay waxaa nagu jirta cagaf iyo askar alaabteeda waa la ragayaa waxaa lagu odhanayaa eerso fartaadi eerso iyo codkaaga u codaysay waxa weeyaan waxaanu nahay mooramaanu nahay dad mawaadiniina oo reer soomaaliana miyaanaan ahayn dad cashuur bixiya oo mawaadiniina ayaanu nahay dadka ayg nimanka kuraasida ku fadhiya dadkii soo saaray ee fariisiyey baanu nahay waxaanu ku codsanaynaa madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu horeeyo dadkan maatida ee agoon leh ee la hadla ee meesha iskugu yimid inay xaqooda siiyaan mawaadinku xaq buu leeyahay ma aha inta kuraasida ku fadhida kaliya xaq inay leedahay hoosta loo eega dadkan maatada ah ee sooman ilaahooda ka cabsadaan qoriga dabadiisayna la dhacayaan waxaan haysana naga daadinayaan allahooda abuuraha ka cabsadaana dadkan maatada waxay ugu talinayaan ha keenaan madaxweynuhu kow ka yahay waxay la xidhiidhaa in kow in xisbiga bannaan meelna laga siiyo na laga dejiyo in halkaanu deganaha garana looga sameeyo in xaqii dawladda aanu kulahayn aanu helo ayaanu doonaynaa haddii kale in orama nalaga dhigo nala raafo oy sheegaan waxaan orama ku noqday maayirku wuxuu yihi waxaan meesha ugu tegay dad aan muwaadiniin ahayn oo orama aan ka raray buu yihi meesha oo caafimaadkooda xataa aan la hubin xashiish baan xaaday buu yihi nagama qabato kursiga annagaa saarnay annagaa saarnay soolteeku xaqaygana namu marin madaxweynaha waxaan ku codsanaa inuu xaqaygana mariyo haddii kale nalaga raafo dalka gudoomiye ku-xigeenka gobolka maroodi jeex oo isagu la kulmay islamarkaasina isku dayey in uu hooyooyinkaasi ku qanciyo inaan meeshooda laga qaadayn ayaa hooyooyinkan ay ka biya diideen waxay arrintaasina u dhacday sida tan ganacsatada loo hagaajiyay